waxaan halkan warbixinta oo warbaahinta ka bixinaya xaaladda siyaasadda ku socoto maanta waa maalintii ee labka looga yaqaan mid lab ma bartamaha shaybaarka bartamaha shaybaarka waa maalinta ay bartamaha u ah muddada 45 bari ah dadkii ka soo shaqeeyay shaqada ay rabaan inay ku tusiyaan madaxda iyo UN systemka iyo dadka kala duwan ee lab soo booqanaya waa maalinta ku siinayaan warbixintooda ku aadan 45 bari oo lagu talagalay shaqada maalinta bartamaha u ah shaqada ay qabteen ilaa hadda shaqooyinka la qabtay waxa ugu waaweyn labka oo ilaa 89 lab ah oo dhammaan shaqooyinkooda la soo bandhigay shaqooyinkii labka oo loo sameeyey True Northka oo ay ugu muhiimsan tahay economic transformationka waxa loo yaqaano economic transformationka waxaa la hiigsanayaa GDP growth 5 sano soo socota oo ilaa 108 ah waxaa kaloo la hiigsanayaa in la gaarsiiyo GDP-ga 10 bilyan laga qaado hadda meesha uu yahay oo la gaarsiiyo ilaa 22 bilyan 20 ama 22 bilyan doolar la gaarsiiyo sidoo kale waxaa la rabaa in la gaarsiiyo income per capita-da in la gaarsiiyo ilaa $1,000 oo runtii meeshaas ay shacabka soomaaliyeed xaaladooda dhaqaale iyo quality-ga nolosha ay kor u soo qaadi doonto si loo gaaro arrintaas waxaa runtii laabka ilaa hadda intuu furnaa mashaariic fara badan oo la rabo in economic transformation lagu sameeyo la soo bandhigay mashaariicdaas waxay taabanaysaa dhammaan arrimaha food security-ga sugnaanta cunnada oo ay ugu waaweyn tahay kalluumaysiga beeraha iyo xanaanada xoolaha sidoo kale energy sector-ka oo Soomaaliya rabo in aad loo daaweeyo access to electricity-ga ama dadka inay gaaraan ay helaan koronto inay helaan ganacsigana inuu koronto helo affordable oo la awoodo inay ku shaqeyn karaan sidoo kale waxaa jira social initiatives oo waxbarasho caafimaad biyo iyo la dagaalanka faqriga oo ah runtii saboolnimada sida loo yareyn lahaa shacabkeena 53% waa sabool waa food insecure ama cunnada cunno ma heli karo ilaa 30% ama 20% waa IDBs waxaa la soo bandhigay waxyaalo runtii xuluul rasmi ah oo looga qayb qaadan karo sida IDBs-ka loo maareyn lahaa sidii IDBs-ka cusub oo imaanaya ama climate shocks-ka waxyaalaha loo yaqaano abaaraha soo socda iyo waxyaalaha la mid ah oo dadku ay runtii noloshooda aad u saameyn kara in ayagana xuluul loo helo isla markaasba xuluul loogu helo waxaa runtii aad looga shaqeeyey qaybo kala duwan oo infrastructure-ka iyo runtii sida loo heli lahaa resource mobilization iyo investment si loo heli lahaa waxaan o dhan mashaariicdaan dhan marka mashaariicdaas in investment loo helo resource mobilization-kana runtii la gaarsiiyo oo ugu muhiimsan dakhliga soomaaliya inuu 10% la gaarsiiyo GDP-ga oo gaaraya ilaa lacag $1.7 billion loo baahanya in la gaaro 2029 dowladnimada soomaaliya waxay noqon doontaa markaas dowladnimo isbixisa isku filan mashaariicda developmentigana bilaabi karta inay ka qayb qaadato marka mashaariicda horumarinta inay bilaabi karta inay waxbarashada qayb weyn ka qaadato caafimaadka qayb weyn ka qaadato dhisidda wadooyinka iyo dekedaha iyo qayb ka qaadato sidoo kale adduunyada waxa uga imaanayana ay runtii ay aad u maaraysato waxyaalaha runtii aada loogu hamuunya waxaa ka mid ah 110 mashaariicda hadda waxay maraan waxa loo yaqaano single treasury account-ka ama khasanada midaysan qaranka khasanadaas midaysan maanta waxaan isku dayeynaa in la kordhiyo ambitionka waa in 90% hadda banaanka marta 110 gudaha marta waa in aan gadino oo 90% aan gudaha ka dhigno waa ambition ma la gaari doonaa oo waxyaalaha runtii laabka lagu xalli doono runtii waxaan aada looga tegin oo asna muhiim u ah waxyaalaha dowlad dhiska u ah gundhiga oo ah waxa loo yaqaano governance-ka oo isugu jira xasiloonida siyaasadeed state legitimacy-ga sharciyadda dowladnimada ay leedahay iyo waxa loo yaqaano in soomaaliya qof iyo cod ay gaarto maadaama in badan lagu soo daalay doorasho dadban ama qof keliya wax badan aan dhaamin kale talisnimo maadaama dadka aan aragna madax fara badan inay ayaga soo qoraan ama xildhibaanada ama qofkay rabaanna u diidaan qofkay rabaanna ay siiyaan marka in shacabka soomaaliyeed lagu celiyo talada
ayada runtii initiatives go away oo meesha yaalay kamid tah arimaha security ga waxa uu waayeen sidii dib u habeyn loogu sameeyay hay'adaha amniga sidii dib u xoreynta loo dhameystir lahaa loo gaari lahaa wadooyinka waaweyn ee Soomaaliya loo xoreey lahaa phase 1 sidii loo dhameystir lahaa ciidankeena suu karti u lahaa lahaa karti shakhsiyadeed oo ciidanka ah iyo karti qalabka uu haysto sidii loo horumarin lahaa capabilities ka qalabka ciidanka ciidankeena ay ku dagaalamaan iyo runtii sida laftooda lacagta ee dhaqaalaha ciidanka ku baxa sidii efficient aan u noqolay iskuna bixi lahaayeen oo ciidankeena anaga aan ugu filan lahayn waxyaalaha ugu muhiimsan oo aadka looga hadlo waxaa ka mid ah sida loo maareyn lahaa kala guurka loo baahan yahay in bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkeena jooga iyo sida ciidankeena mas-uuliyadda uga la wareegi lahaayeen ayada laftooda in lagu xaliyo waxyaalaha runtii ugu badan oo la xalinayo waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano la dagaalanka argagixisada oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan oo ah dagaalka maaliyadda ee lagula jiro argagixisada dagaalka dhanka fikirka oo lagula jiro xasilinta meelaha la xoreeyey iyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya la joogo iyo sidoo kale sida loo heli lahaa waxa loo yaqaano strategic communication iyo oo ciidankeena iyo dadkeena si isugu xirmi lahaayeen iyo howlaha la dagaalanka argagixisada si ay u noqon lahaayeen howlo matala shacab Soomaaliyeed matala ayna ku kalsoon yihiin ay aaminsan yihiin inay danahooda ay u taagan yihiin waxaa runtii qodobka ugu qodobaha ugu waaweyn oo aad looga maxaa la yiraahdaa looga hadlo waxaa ka mid ah public sector-ka dowladnimada iyo public sector management iyo sida reform loogu sameyn lahaa kartida institutions sida kor loogu qaadi lahaa iyo si system e government oo digital transformation si loo sameyn lahaa si hanaanka maamulka dowladda soo u noqdo mid karti leh guto waajibaadka dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya adeeg bulsho oo kalsoonida shacabkana qaata maanta waa maalinta bartamaha waxaa noo sii dhiman another 15 days oo laba week oo kale oo dadka khubarada ah feedback maanta ay qaataan ay ku hagaaji doonaan kadibna laabka wuxuu nagu xirmi doonaa 3 November waxaa la bilaabi doonaa khubarada ayaa markaas ku soo hari doonta oo December iyo 3 bilood December dhammaystiri doonta qorshaha qaranka dhammaystirkiisa kadibna cabinet-ka ka ansixi doonta kadib ma halkaas aan uga tageynaa waa maya waxaa la furi doonaa wax loo yaqaano Central Delivery Unit oo yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha oo noqon doona Delivery Unit-ka wax walba oo meeshan ka soo baxay hubi doona inay fulaan waxaa kaloo jiri doona Delivery Units wasaaradaha yaalla oo ama waxbarasho caafimaad beero maaliyad garsoor amni wax walba ahaada mid kasta waxaa loo samayn doonaa wasaarad walba waxay loo doonaa Delivery Unit xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu korjoogtay doonaa dhammaan Delivery Units-ka meelahaas yaalla oo wada noqon doona sidii shaqadaas loo qaban lahaa waxaa la samayn doonaa performance tracking ayaa lagu samayn doonaa iyo accountability every quarter lagu samayn doonaa halkan ayaa lagu soo laaban doonaa waxaa mid kasta waxaa la ogaan doonaa sida shaqadu ku socoto every quarter sanadka bartamihiisa kadibna quarterka kale iyo sanadka dhamaadkiisa intaba qiimeyna soo bixi doonta waxaa soo bixi doonta reportyo lagu samaynayo performance reports lagu samayn doono sida hawlgudashada waxyaalaha halkan lagu gaaray arrintaasna waxay noqon doontaa arrin mar kasta la saxo haddii qof shaqo ku baaqatay haddii shaqada u baaqatay resoors la'aan haddii shaqada u baaqatay caqabado kale oo jiro waxaasoo dhan runtii waa la hubi doonaa waxaa ugu muhiimsan ku soo qatamaya qorshaha qaranka marka sanadkan wuxuu uga duwanyahay sanadka hore wuxuu aada xoog u saarayaa sidii private sector-ka ama ganacsatada si ay uga qayb qaadan lahaayeen arrintan sidii ay wax uga hagaaji lahaayeen qaybna uga noqon lahaayeen maadaama waxyaalo fara badan ay ku xiran yihiin mashaariicda ugu badan halkaan lagu soo bandhigay oo ama shaqa abuurka ama investmentiga la soo qaato badankood waxay ku xiran yihiin private sector-ka ayaga laftooda waa la xisaabtami doonaa waxaan ku dari doonaa Delivery Unit u gooni ahaan u samayn doonaa shaqooyinka laga rabana waa daba istaagi doonaa ayagana waxay ka rabaan shaqooyin dowladda ayay shaqooyin gooni ah ka rabaan dowladda waxay ku xiranna waa oo private sector-ka ugu xiran oo taa inay doing business-ka ama shaqada waxa la laho easy doing business-ka in dalka ganacsi lagu sameeyo ama lagu sameeyo laga ganacsado ama laga beec mashtaro inay dowladda fududeyso ayada laga rabaa waxaa laga rabaa dowladda amniga inay barfaad gareyso waxaa laga rabaa dowladda infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax loo yaqaano inay barfaad gareyso waxaa laga rabaa value chain-ka ku xiran critical industries-ka inay ayada lafteeda ay barfaad gareyso waxaa laga rabaa financing maxaa la linkages-ka inay barfaad gareyso oo ay u sahasho ganacsatada dan markaas waxaa imaan doona
ganacsato iyo dawlad iyo private sector iyo public sector iskaashada kadibna runtii 800% growth rate kan oo markaa meesha ka bilowdo arintaasna ay saas noogu hagaagto aad iyo aad u mahadsantiin